madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirweynaha qorshaha muddada dheer ee garsoorka Soomaaliland ee 4 sano ee soo socda. Waxaana kulankaasi madaxweynaha Soomaaliland ku weheliyay gudoomiyaha maxkamadda sare, xil ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirka cadaaladda, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka socda dalalka ururada dawliga ah ee SONSOF. Intii kulankani socday waxaa laga jeeday hadal kala duwan oo intooda badan la xiriira qorshaha garsoorka Soomaaliland. Warintii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururada dawliga ah ee SONSOF, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan, waxaana tilmaameen salaanka bacdi waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, aad iyo aad u faraxsanahay ujeedada kulankan oo maanta daaranaa daahfurka qorshe hawleedka 4 sannadood ee soo socda oo lagala shaqeeyeen CSI ama hay-adda shaqaalaha dowladda iyo nagala taageereen Safewell iyo EU. Run ahaantii baahida keentay in qorshe hawleedkan la sameeya waxay ahayd ama waxay ka dambeysay markii maadaama ay jiraan shuruucdii iyo cadaaladdii iyo muxuu ahaa policies-kii cadaaladda iyo garsoorka, waxaa noqotay lagama maarmaan in la helo istaraatiijiyad ama qorshe hawleed lagu dabaqo oo lagu fuliyo shuruucda jirta. Sidaas daraaddeed qorshe hawleedkani waxa uu wax badan ka tari doonaa oo wax badan ka qaban doonaa si loo helo garsoor hufan iyo cadaalad. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogsoon tihiin in cadaaladdu tahay aasaaska nolosha iyo nabad waarta. Cadaalad la'aana ay tahay nabad la'aan. Anagoo ka duuleyna xikmaddaas, Safewell waxay taageero u fidisay SONSOF iyo garsoorka dalka. Taageeradaas waxaan ka soo bilownay inaan qiimeyn ku sameyno hannaanka garsoorka dalka. Qiimeyntaas waxaa naga soo baxday baahiyaha ugu muhiimsan ee garsoorka dalka. Waxaan jeclaa inaan ku hambalyeeyo maxkamad sare ee Soomaaliland iyo bahda cadaaladda ee Soomaaliland guud ahaan dhammaystirka qorshaha shaqo ee garsoorka ee 4 sano ee soo socda. Diyaarinta qorshaha wuxuu door muhiima ka qaadanayaa habeynta cadaaladda ama waxa la yidhaha judiciary reform, kudhaqanka sharciga, isla xisaabtanka, inaan lagu xadgudbin xuquuqda muwaadinka, daahfurnaanta adeegyada cadaaladda ee ay bixiyaan maxkamadaha iyo xeeraalintu, waxay taa ku ammaanan. Ay qolada kuugu horeysa uu si kuwa sheegay waxaynu ka koobannahay saddex hay-adood oo isbarbaryaal, fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaanka. Halkan waxaynu fadhinaa garsoorka. Cadaaladdu waa waxa keliya qaran kasta iyo nation kasta isku haya. Cadaaladdu iyo garsoorku waa meelaha qaran kasta iyo dowlad kasta u muhiima. Waxaan qirayaa oo qabaa maanta barnaamijkan aynu fadhinaa inuu yahay diyaargarow ay maxkamadaha iyo garsoorku isu diyaarinayaan for the next 5 years hadduu Eebbe subxaanahu watacaala ka dhigo sida dalkan iyo qarankan ay cadaaladda soo fasalahayan. Waxaa iyadana ka markacayaa in ay madaxweynihii qaranka uu sameeyey uu maanta halkan inoo fadhiyo si ay u soo toodo oo ay u dhacdo in qorshahaas Eebbe subxaanahu watacaala idinkii dhinaciisa wasiirka cadaaladda Soomaaliland ayaa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare, xil ilaaliyaha guud ee qaranka iyo madaxweynaha Soomaaliland ayaa iyaguna hadalka iska daba maray, waxaana tilmaameen qorshahan hadda la wado ee ah qorsho 4 sano ah oo la doonayo in nidaamka garsoorka cadaaladda wax ka taro, wuxuu muujinayaa inaanu hal document amba hal qorshe oo keliya aanu wada samaysano annaga iyo maxkamadaha. Aniga markaan leenahay anagu waa xilaalintii haddii aan iyo ka taabto waxaynu ognahay sida hore loo tilmaamay garsoorku inuu yahay lafdhabarta qaranka, isagoo ah saddexda hay-adood ee qaranka kooban yahay ee madaxweynuhuna head of state isku wado saddexda hay-adood, laakiin haddana waxaynu ognahay inuu yahay halbowlaha ugu sii muhiimsan saddexda hay-adood sababtoo ah mar walba waa meesha lagu yiirto, waa meesha loo soo noqdo, waa meesha haddii hay-adaha kale qaranku ay isqabtaan ama ay shuruucda ama dastuurka ama wixii kale fasiraada waa halka lagu soo noqdo weeyaan. Hadda waxaan u joognaa qorshaha 4 sano ee garsoorka dowladda Soomaaliland
ساد أكتهين با سومالنا واحد وقعب ستا سطح قدار قدار كوالا أفرنتي وإما كان هذا البنانو يجيو بنانو المدحمنة يجيوغو وذانا مصبيح عدلي يو حيدي جنتي يو قرصور ما أنتو أحمد جونا وقرصور قرصور كسرة تقانان بواهي بولها ومضان إنه يخلها هيا العدالة وقرصورة مركان وهذا نايف لنتي مرور موحد ديار النهاية إن القرشياش ودر لقرب استغنوا القرآن كنا إن بلا شيء عدالة وحا دقا كنا يقع ياشين قبلها عدالة السلي وهي متاهي مهمة عدالة خلالي مايو وإذا كان يشرح مايو وضدك عدالة هي باتي وحان أكسور هاي وأنا أدرى سنة قفهان هي الدولة الحال هي حزب أهان هي قرى هامبك وهي مدى أيلا هاي عدالة هي قصور إيو هاوشا هي نبتا يا أومات أتكيسي أيو قلاء ضدك مانتا أو أن تورنو كشقية عدالة السومالي نبتا أي قلاء أي وقت غريب بير أشقية ee daqaala yaridare ee mararka qaar kood amni gale ee qaar mararka qaar kood caafimaad kale ee hadana ay u dhowr adeegaan inay garsoorka ilaaliyaan waa wax soo dhay waan ku bogaadinayna waan uga baahanahay Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Argeysa.